زهت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين نعم رحيم مركب إني صادق ما دي تنايتي سابتها فسألك فهم تريقة منج كل صب may maranay oo isyaalka war hadlama haysanay grammaris rule yani gidambey oo lamidis nooce soo two variable leh saaso kale soo three variable leh marka may galaane iwaanka 2.5 waa sharkii shanaad ka jarna ku guudaan jabtarka lamaad waay the inverse of a matrix inverse ama weydaar ka tahna matrix sunays rome weydiyan inverse weydiyan marka sharka objective salee Objectives come here, by the end of the lesson, I share the match. The learner should be able to, like we don't well with the father, find inverse of 2x2 matrix into the way the equal is ready, way there, Tana or Lamaruki or Lamadu Colonne. Multiply inverse matrix by another inverse matrix. In this, we there, Tana was Colonne or we there, Tana Wakala, into the Colonne or Lafade, Lam inverse. Multiply inverse matrix by matrix. In this way, there is a tana, use a tana, use a tana, objective is a tana, use a tana, use a tana, when two matrices, matila matana, of the order 2x2, horse nanta, and dimension, kishi, use a negative, lambru, lamu column, are multiplied, yolis kodo, and their product is identity, matrix. Tarantatee doona yuse eto taano oo mida oo asal mudulishay oo 1001 usana gado mana identity lama jarta identity 2x2 iyo identity 3x3 lama daas shay jaran marka identity 2x2 waa 1001 y identity 3x3 ana 100010001 y diagonal kubisa 11 eh inta kala markii weera nagadaayeen waa identity marka usiin Then the two matrices are inverse of each other. Lamada tahana meel leeyaan inverse yes ke in kibka kan kala madilan feeri. Lamada tahana lis ku labay oo ka kasta order shay 2x2 eh. Taanagu haysta iyo ku kala lis ku labay. Marka lamaydo madal lis ku labo ma bay identity matrix oo 1001 eh. Marka hadii lamada astaan lis ku labay 1001 habati meel leeya inverse yes ke maana weedaar iske in Given me like a matrix, tana like a C, L high in co. Do you get any shag? Tana go high, sir. Tana go L and R. Eh. Can I mark inversity with the end? Inversive Rugal, R. I know A high, sir. A had then R. Adam with a two go, A of a one, yellow mother. Mark A of a one. A of one, yet another two, Hadili Giddi, A of one tantang eh, Menagalasing, one over A, Yakokwes, one over A, allow the exodus, negative index rule, one over A power N, Melung Shagay, A to the power of negative N, Salung Shagay, negative index rule, allow the exodus, market, had the A than Jiberisha Wong, A Boskisha A Wakajet. N boos kishe wanga ka jara. One boos kishe ina wanga ka jara. Mark one of A power N. A to the power of negative N lahan gawe. Adini kan A wa leta ma doora. Jibair ka wanka eh. Boos ki ena ka jira ka jibairis. Kang na ishe enane mark mayin sa shi enan. Mark adili giddi. A adho hai sati. Inverse shi emayin agaday. A to the power of negative N. Negative 1. Sakoko eh. Mark adi tahan logo. Lukut lawo inverse shi. A limit ea.
in versiga taanaga la ku dhawi taanaga naftir shay ay meela ku dhaaba la faday taani la ambiyo ay ona lo ku sheeni identity matrix lo ku sheeni wadi 2 by 2 ay 2 by 2 ay say meel ka kasay 1001 sabas hadi 3 by 3 ay usu don sala ku faday bis qabkan goy identity 3 by 3 ay kaum kan lo ku faday identity oh identity matrix 3 by 3 identity matrix oo usina 2 by 2 eh kan lo ku faday marka hadda may asharkan ku fiiraani hadda la yar qaabka la ansaro inverse ga taano 2 by 2 saaso kalmay fiiraani taano 3 by 3 in ka soo bogo sun quraan aniga daray insha Allah marka may leeray da inverse a inverse gun a taaniga abc ku koobnaay inverse gun mi ogaadasay a hadii ku dhawo inverse shay a dhijing aya inverse ga a ku dhawo a oh about identity abe where I is a 2 by 2 identity matrix either shay oo may leeyahay wa taano la maro ila mu kolon ku koon usinkii hor la yiraahay hence hadaba may leeyahay marka madel radius madel radius taanugu inverse shay ayna nasiyay matrix a oo haysana matrix a ku koonya a b c d yakoo koonya inverse ma di weydiyaan inverse of a ma ka saarane horta may raadiyane one of the determinant a taanaga determinant shi aad yahay saaran marka haan shal bedelan lama hab n d ka bedelan c b in lamba boost ya minus quad siyaana a boost d ka bedelan a boost d ka bedel d boost in a ka bedel aanu boost yo minus quad si minus c minus b inverse ka salan saare marka d into minus b minus c of a walalay of a yaran marka inta wal yar oran si weeday amara kooy maana inta fijar marka determinant ka una saaran kan haysana determinant oo 2 by 2 lay meerane a comma b a c d ma a b c d ay san determinant ama dia saaran wanga ilu ko dhaway d ilu ko dhaway d ilu ko dhaway ma a times d ilu ko jaray b c ilu ko dhaway b times c inverse un kan eh inverse of a ka saaran eh one of a determinant boost x ay ka bedelane a d minus b c ya ka bedelan into demarkum sare ay ni jareen yibto kore guda eh d minus b minus c a yibto ngaysan marka ta iraane distribute faraan yibtan dinika su ko dhawaan haan yo dhan hoosay shawan long is come also shawan 1d ko dhaway d lang gevi 1ad minus bc ko jar wa ad minus bc minus b won ko dhaw minus b divide by ad minus bc minus c won ko dhaw minus c into ad minus bc sa so kal 1a ko dhaway wa a divide by ad minus bc inverse ka sama lan soo biyan madar determinant ha weydiyan madar determinant ha weydiina lamadan qiimargaase a iyo d diagonal ka ama principal iska ah haana sari shir bedele haana tikas suppose may ka siyaanayn minus ka siyaana wabila tawfiq example ka asfiiray bay gudub doonay soo 3 by 3 insha Allah san san soo biyan madar example ka inta bay ngale matrix a l c taanagu a ah may ku koowin leeray 3 1 4 2 ay sida marka may weydiyay inverse of a kan inverse yey meena galay inverse ha madya saarana ay ku horeeyo determinant a oo ku horeeyo determinant a determinant ha madya saaran ha isku dhawaan a b c d mine a d n isku dhawaan marka may rana 3 times 2 minus ha isku dhawaan 4 times 1 equal le 3 times 2 was 6 minus 4 times 1 was 4 equal le 6 minus 4 2 determinant ka 2 marka may laa inverse of a madya saaro 1 over d determinant ka 2 may mane bracket framework kum haan shal bedele 3 2 shal bedel 2 iyo 3 haan ti kas boos ya minus kasi minus 4 minus 1 inverse of a is equal to
minus half gudaha ku dhawaan 1 over 2 2 ku dhaw waa 2 over 2 1 over 2 minus 1 ku dhaw minus 1 over 2 1 over 2 minus 4 ku dhaw minus 4 over 2 1 over 2 3 ku dhaway waa 3 out of 2 hita meero korte 2 hadii 2 la ngeebi 1 inta maayni ku baasa minus 1 over 2 minus 4 2 ngeebi minus 2 iyo kala inaga daasayn minus 3 out of 2 marka inverse ga nidaamka saan saaran u siin inverse ga ma dil fiiri oo ma inaga day 3 1 3 1 ay isna ma 3 1 waa 6 2 inta 3 eh af 1 inta wal yar 3 ah kuma galadi taanaga aan ingaat inta may haysanay inverse ga ma dil weydiyaan 1 over d determinant tagay 2 ah heli ka bedel mar kun taanaga sagaat inta 2 oo nagati 3 1 4 2 so ay equal leh marka 3 1 over 2 ku dhaw waa 3 over 2 1 1 over 2 ku dhaw 1 over 2 4 1 over 2 ku dhaw 4 over 2 2 1 over 2 ku dhaw waa 2 over 2 equal leh 3 2 ngiwi waa 3 over 2 inta meeraan 1 over 2 4 over 2 meena gadaas 2 2 over 2 nu wang hadda marka kan inverse ka hadsan agade waa qiimaha hadda buugan si ay 3 over 2 1 over 2 2 1 ka hadsan agade hadda marka lamadan kan eh kan ma dooro 3 1 4 2 ma hadsan eh kan matrix sahay kan inverse sheegu balaway marka kan kan isku dhaw meekin baa la faday qiimagan 1 0 0 1 kan baa la faday kan marka meelin gasay identity matrix oo 2 by 2 yelan kase identity matrix oo 2 by 2 marka oo gaar ay ka daray example oo qaab kala saaro inverse oo 3 by 3 halka example ku singu tooray 3 by 3 qaab kala saaro in case taanu a1c matrix a haysana matrix A ay ku qaad minus 2 minus 3 1 minus 3 minus 3 1 minus 2 minus 4 1 taanu haysana xeedi 2 by 2 ay kan u siin 3 by 3 minus 2 minus 3 1 minus 3 minus 3 1 minus 2 minus 4 1 haan haysana inverse saaran hadii la leeyahay marka inverse 2 by 2 si lahan saaray walaa yar maadaama kan 3 by 3 ay kan 2 by 2 may ku gadiisay kaasa fiiriyan marka hore usina determinant ka saaran madu koobad determinant ka very important eh mayrana determinant of matrix A determinant ha lama qaab mar ha korto ama yarhaase oo diagonal limit tab kale raay ama expansion by minor usugar aan oo sumadooyinkii xasuusnaadan sumadooyinka soo haya balas minus balas minus balas minus balas minus balas waa oo ka gaawi jarni rogu koobad rogu koobad inta minus y balas minus balas minus balas minus balas minus balas salaam kale rogu koobad rogu saddexaad kolomku koobad iyo kolomku saddexaad balas minus balas rogu lamaad iyo kolomka lamaadna minus balas minus y marka determinant ka ku marayaan ma dooro determinant ka rogu koobad arhaan ka ku marayaan minus 2 gaadnay minus 2 balas tiyo adooti tan lamaad minus gaadan doon marka kan iyo kan kan salmaayeen inta in gubay negative 3 1 negative 4 1 balas ka badsi sumada lamaad minus gaaday markum minus ta marka iyo kas iyo minus in gabt minus iyo minus ma iska dhayaan balas nagadaas balas 3 kan isaan jiraan maadaama kan qaadani kolom kungu sri jara maal loo kun kan salmaayeen ayni ngirayin 3 minus 3 minus 3 1 minus 2 1 minus 3 1 minus 2 1 kan sa ku bay balaas minus ayin bati balaas ayin jiig balaas qaaday markum tirada kala ka baagan tan tirada ningaad a tirada kaadas roosh maalo kolom shakan sal tirada tan maad kolom ka kan maalo rukun kan salas afarta kin gireen gaadoy a ingiri -3
another main three negative 2 negative 4 aan hij bij mark maar determinant toen haar zaal de mandor determinant die lijn is om je gegeven main 2 into main 3 1 kolo waar main 3 main sky de lijn te maken main 4 1 kolo main 4 main 4 main 10 kolo balans 4 balans 3 aan ingaat main 3 1 kolo main 3 main 10 guide de lijn minus 2 1 kolo minus 2 minus 2 minus 10 kolo mark balance 2 10 singirian balance 1 into le minus 4 minus 3 kolo balance 12 minus 10 guide the light minus 2 minus 3 kolo balance 6 balance 6 minus kolo mark minus 6 selen therefore u dambe me rane minus 2 into minus 3 balance 4 1 aku bahasa balas 3 le into minus 3 balas 2 minus 1 aku bahas balas 1 into 12 minus 6 biru ini aku bahas yang 6 see with me kita tang merane minus 2 1 kalau minus 2 ay balas 3 minus 3 kalau ay balas 3 minus 1 kalau minus 3 balas 1 6 kalau balas 6 anak das minus 2 di minus 3 lekat darah minus 5 balance 6 y minus 5 balance 6 ayna kelas marku wang ani ku bas determinant tega wang mark tahana kan hada em bas nay a wa b ni adi inverse un falana inverse of a 1 over d may karane 1 over d determinant tega markan wang 1 over d kansang wi ni ana markum madam was 3 by 3 us a inverse of a is equal 1 over d it or determinant ge determinant ku both ki shay bedolele inta ku duulan markum ma yarane sumudoyin kas istimaalan soo sanaw kas goon gooni wi diyan kan sagaal meen no faday determinant lo faday or 2 by 2 a kaw kumarayan kan aad duun qofsana row ku column ku lombaayan intay ni ngaray minus 3 1 minus 4 1 kan saani ku bay row ku wat a 1 1 istimaalay ad istimaalay a 1 2 kan aad den gaal minus 3 kan maal kan lo kan sale ay lay ku gaalday minus 3 1 minus 2 1 usini kan ku istimaalana ngibti dambe kan gaalan marka wan gaalmay usini column ku maal row ka iskan salaayn intaani ku bay minus 3 minus 3 minus 2 minus 4 kan ku siin waakay ngibti la maada galan oo ngibtan eh hadii kan u qaadan minus 3 row ku maal column ka iskan salaayn kan iyo kan ay ningare minus 3 1 minus 4 1 minus 3 1 minus 4 1 yani ku baas kan saani gir saas oo kala minus 3 ka aadan kolom ku maal row ku kan salmaayn minus 2 1 minus 2 1 yani ngaras minus 2 1 minus 2 1 kan saam be saas oo kala qiibta wanka gaalaan kolom ku maal row ka kansal minus 2 minus 3 minus 2 minus 4 minus 2 minus 3 minus 2 minus 4 kan saani ku bay qiibta u siin saan ku bani qiibta dambe oo negative 2 de gaalanay row ku maal kolom ka kansal maayn negative 3 1 negative 3 1 yani ngaras negative 3 1 negative 3 1 kan saan jara forta gaalan kolom ku maal row ka kansal negative 2 1 negative 3 1 negative 2 1 negative 3 1 kan saan soo biyan the last one wan ka gaalan kolom ku maal row ka kansal meaning ray negative 2 negative 3 negative 3 negative 3 kan zin saan be marka ningir determinant tugun kan hanir hadda marka aad ku hal yaan ma wa kala bun samayn therefore ma rane is equal to le aan ku hal yinay
يبتان سان هيران نيجاتيف 3 ورتو سومودو سومودو ايماغناي تان بلاسو بلاستي واات انتلسي ايبت دم ماينسو ماينس انتلسي تان دم بلاسو بلاس ماينس بلاس ما ماينس بلاس ماينس بلاس ماينس بلاس هان سومودو وا فيري امبورتانت ايكو هوس باناي تمر كان بلاس لي هان اس قالي ان بيس كان ودي اسارون ميراني نيجاتيف 3 وان كو دوان ماين نيجاس نيجاتيف 3 لا باس ماينس ده نيجاتيف 4 وان كو دوان نيجاتيف 4 ماينس كان كو بلاس 4 مارك نيجاتيف 3 بلاس 4 كان ساكو باي سومتو بلاس اي كو دوي بلاس انتس كو يال ورين مشينس كان ماينس تي ان غات اوس ان فور وان نيجاتيف 3 وان كو دو وان نيجاتيف 3 minus the guy did oh negative 2 one could oh negative 2 what minus 3 is zero mark balas 2 and some but then dumb some idea balas y balas galoy negative 3 4 could oh 12 balas you minus the guy did oh negative 2 negative 3 could oh balas 6 balas 6 minus 3 could oh one minus 6 half like that the next one then call minus minus standing got goes for mark minus 3 1 kolo minus 3 minus 10 guys do minus 4 1 kolo y minus 4 minus 10 kolo mark balas 4 how seen the sign then minus balas below goes in for negative 2 1 kolo negative 2 minus the guy do negative 2 1 kolo negative 2 negative 1 kolo mark balas 2 y kan minus lana minus 6 in gor negative 4 negative 2 kolo wa positive 8 minus lla negative 2 negative 3 kolo positive 6 and balance 6 minus 10 kolo minus 6 the other one if ta balawan sumud balas y goes in for 1 minus 3 kolo wa minus 3 minus the guy do minus 3 1 kolo minus 3 minus 10 kolo balance 3 sa sokal minus 1 in dem bait minus the goes for 1 minus 2 kolo minus 2 minus ta se guy do minus 3 1 kolo minus 3 minus 10 kolo balas 3 if think dem bait balas y goes kin for minus 3 minus 2 kolo balas 6 minus la minus 3 minus 3 kolo balas 9 9 ta marka sidii an gordoy wali ku dem bay hay hiraana marka hadda somado shoo ka dhagaan equal to ne inverse may limit aya balas horta qaaday minus 3 balas 4 may ku dhaa baas balas 1 waan lay goray marku minus 3 balas 2 may ku dhaa baas minus 1 minus 1 minus 3 kulo balas 1 marka tumay lam li hadii ku jar liyo haye minus 3 balas 4 balas 1 ku baas balas 1 minus 3 kulo minus 1 balas ay sidinta balas 2 minus 2 0 lay inta minus 3 yar gidaar in jartay 8 minus 6 2 y 2 minus kulo minus 2 minus 3 balas 3 0 minus 3 tingal minus 2 balas 3 balas 1 balas 1 minus kulo y minus 1 6 minus 3 wa 6 minus 9 wa minus 3 inta maray markum walkan musamayn bis ay shal bedelaneen oo aan ay shal bedelan principal isku madikan lu kureyo usdon sidii saade kan kan madal kureyo diagonal kan bis eh aan kali shal bedelan 1 0 negative 3 kan sin jaray 1 0 negative 3 aan shal bedelan markum aan is shal bedelan kan boosi ka ka bedelan meelan sigis 0 shan meelan 0 in sigis jay sigis inta shan 0 jay kan san disku fiiray yon aan san fiiri aan san fiiri aan san fiiri kan maana inta sheen kan neegi jeey seen kan inta sheen kan neegi jeey kan inta sheen kan neegi jeey wabilaay tawfiq si sa gaadi ever boos ka sheeka bedeli everna gaadi si sa ka bedele mayn swan gaadi waan ka bedele inta mayn swan jeey waan ku boos ka sheeyin mayn swan ku boos ka sheeyin waan sheeyane inta mayn swan ay inta mayn swan inta jeey inta nay sheenana minus 2 marka inverse gaan ka sanagade haddii la ku dhaw oo matrix kan oo 1 over 2 1 over 1 ka ah 1 kul ma bedel ogda inverse gaan waa kay marka inverse gaan ay nagaday 1 minus 1 0 1 0 minus 1 6 minus 2 minus 3 isin
1 minus 1 0 1 minus 1 0 1 0 minus 1 6 minus 2 minus 3 markii kaasana gade ogaaya scientificud ma doko barobayoy gaabkan ingiliyow ki hor ama layo say tiilay walay matrixka ama layn harayaan ma door muudo doordaan ko lam sidii moosidii jeer taabay matrix number lama ku dooray shift 4 1 day shift 4 3 day shift 4 3 1 doordaan dhid shift 4 1 error amar adul maray akana waynta ko lam sidi matrix asare motor shift 4 shift 4 dimension number 1 dooray matrix a 3 the rows ki 3 the columns ki sidi is 2 1 1 minus 2 in ka jarta 1 2 minus 3 gibta kala 1 gibta kala 3 gibta kala 1 minus 2 minus 4 1 taaniga in hareesin AC eras marka shift 4 shift 4 madal yart shift 4 3 yalata shift 4 3 1 shift 4 3 1 eras madal shift 4 3 1 adert matrix a waakin ba ku baadan inverse lay doordaas oo x to the power of negative 1 ka wala gudan bay equal eras gaming in kuri hadda in by 1 y marka inta ku fiiriye 1 back de minus 1 back 0 back 1 back 0 back minus 1 back 6 back negative 2 back negative 3 marka gaab ku saan suubiyan taana oo 2 by 2 in nidaamka sanan saare 3 by 3 u siin gaabkan lan saare sheekada sida lay waa giliyaas ma dooro sidii hore asharka oo naqaadani taana madii haray to ku baada lama eras shift 4 3 eras ku baadan inverse lay labas wala gudan bay equal eras adii 2 by 2 in saasalay meelada 3 by 3 arta lay meel eray 2 by 2 leere markii meelaha ka khatame oo bilaa tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا اهلا وسهلا صحبة كنتم واهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين